بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكو سولي بادا قضا بادا واركا قدر كرون إهلادا دادكي لغولا اي ديغان كبري ري قبل كشبه لادا خوصي ايا ديدين لا سوم ميددكا كدي مركي اي شيغين إن هذا العادة اي كوا ايين دولودة فدرالكا سوماليا تاسو كوا دان ان دادكا للاي اي اهايين داد شعبا ونهين حركة دال شبابا. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadashay weerarkii dhawaan lagu qaaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelada Hoose, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay isku khilaafsan yihiin qaabka weerarkaas uu dhacay, isla markaana hadallo isburinaya ay ka soo bixiso qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo madaxda sare ee dowladda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamada booliska magaalada London ayaa la tacaalaya nin la sheegay inuu xalay weerar uu ku qaaday xarunta boqortooyada ay ku leedahay magaalada London ee Buckingham Palace, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay baaritaano ay ku wadaan. Nin asalkiisu yahay Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu dilay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium kadib markii xalay weerar uu ku qaaday askar ku sugnayd meel caan oo ku taala bartamaha magaaladaasi. Waxaa soo badanaya codsiyada dadka qaadanaya dhalashada dalkan Britain tan iyo markii dowladda Britain ay ku dhawaaqday inay ka baxayso ama ay afti u qaaday inay ka baxayso midowga Yurub, iyadoo la sheegayo in 80% ay sii kordheen dadka codsiyada dalbanaya ay haysta dhalashada Yurubiyanka. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darroonaa. Markana warkii oo fidsan.